xildhibaan zakariya maxamuud xaaji cabdi waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii maanta diiday in la ansixiyo xeerka cusub. Horta sidee wax u dhaceen? xeer cusub ma ahayn, xeer burin buu ahaa. Waxaa la burinahayay xeerka qaranka soomaaliyeed ku dhisan yahay oo 60-kii laga soo bilaabo, oo muwaadinka xuquuqda qofka soomaaliga ah haddii shaqo la bixinahayo asagu inuu horotabyada leeyahay, ahamiyada inuu leeyahay, kow inuu leeyahay, ilaa laga waayo qof aan shaqadii garanayn, ilaa laga waayo qof shaqadii garanaya. Marka xeer jibin bay ahayd, xeer ansixin ma ahayn. Dabcan golaha wasiirada xeerkan la soo mariyey, maxay tahay ujeedada ay xukuumadda ka leedahay in xeerkan la jebiyo? Sidaad u dhigtay ba haddaan ku raaco. Runiyowde anugu ma fasiri karo, urkubaala maahi, qalbigoodana kuma jiro. Kolley ujeeddaa jirta, laakiin ujeeddadaas waxaa burinahaya qofka muwaadinka soomaaliga ah xuquuqdiisa xukuumad iyo baarlamaan iyo madaxweyne midna ma burin karo. Qof waa sacrosanct wey, waxa weeye lama taabtaan wey. Muwaadinka xuquuqdiisa ayaa la burinahay maanta, yacni dadki gacanta taagay burinaya. Si kale haddaan u dhigno, micna waxaad leedahay shaqo uu nin muwaadin heli lahaa ayaa qof kale ajnabiga la siin karaa? Waa gartay, ma jirtaa horta in qof ajnabi la siin rabo booskan? Maxaa loo bedelay muwaadinka? Waxaan bedelay mataa waxay haye, waxaan bedelay meeshii ahayd shaqadaas ah guddoomiyaha bangiga dhexe qodobka koowaad waa inuu soomaaliya, taasaan bedelay. Waa inuu qof walba yahay maanta Chinese, Ingiriis, Talyaani, maxaa la yidhahdaa Hollandaise, maxaa la yidhahdaa Russian, anyone. Waa gartay. Dabcan wuxuu saxiix madaxweynuhu u baahan yahay soomaaliya xeerkan? Aqalka sare maraya, aqalka sare markuu maro hadduu baas galay saxiix madaxweynaha rabaa. Aqalka sare ma umarayn inuu isku raacayo sidii mar kale? Maya, waayo aqalka sare kuma jiraan xildhibaano wasiir ah ama senator wasiir ah. Imisaad maanta ku diideen? Aduu dhowr iyo toban baan ku diidnay, laakiin waxaa gacanta taagay oo buuq baa dhaa, yacni fili tiro saxiix ma dhicin, buuq baa dhacay. Buuq dhacay wuxuu ahaa sababtiisu waxay ahayd dadkii qoraa oo la rabay inay ka hadlaan arrintan oo aan nus weli gaarin baa la joojiyey oo la boobsiyey oo gacanta la taago. Waaba la isdiri lahaa, ilaahay baa nacaybiyey. Waxaa loo soo baxay meesha guddoomka la isugu yimid, buuq baa dhacay, guddoomiyihii baa yidhi fariista, waa la fariistay, dad baa gacanta iska taagay, qaar waxay u taagayeen ma rabno, qaar waxay u taageen waa rabnaa. Laakiin waxaan hubaa 60-kii xildhibaan oo golaha wasiirada ku jira inay gacanta u taageen. Marka tiradaas tiro khaldan weeye. Kuwa gacanta taagay maxay ku xisheen? Maxaad isleedahay? Maadaama buuq dhacay, qaarna waxay gacanta u taagayeen maya bahalka ayaan la taaban oo yaan la ansixin, qaarna waxay u taagayeen oo la ansixiyo. Kuwa yeelay marka wixii o dhan baa la isku tiriyo, waxaa la yidhi waa yeelan. Waa gartay. Kama soo qaad kuwa ku qanacsanaa xeerka, ku qanacsanaa? Ha, waa buuxay. Maxaad u malaynay inay ugu qanacsanaayeen? Qolo golaha wasiirada ahayd oo golaha wasiirada waa laga soo ansixiyey, waad ogtahay, iyagaa shiray. Waana 60 xildhibaan wey, wax sahlan, tiro sahlan maaha oo wasiir ah. Sababta aan u keenay hadda ka hor soo jeedinta ah war golaha wasiirada ha laga daayo xildhibaanada, waayo iska horimaad. Waa mawduuc kale, su-aasha jawaabteeda usoo noqo. Sababta aan u dhigay waa taas. Waxa weeye nimanka 60-ka iyo nimanka 60-dan kaloo la yiri shafalkaad galaysaan wax musuqmaasuq iyo gacan isdaba martay ood shaki ka qabtaan? Maya, laakiin buuq baa jiray, buuq baa jiray. Guddoomkuna wuxuu la jiray in la baaskareeyo oo la meel mariyo, la meel mariyo oo lagu soo balan. Soo ma ahayn xeerkan hataa haddii la meel marinayo in laga doodo iyo maalmo qaadato? Yes, waxa weeye saddex akhrimood buu leeyahay xeer kasta, saddex jeer baa la akhriyaa, saddex maalmood oo kala duwan, maalin lama akhrin karo. Waa gartay. Xataa xerosaadkii waa la jabiyey ogow ya, xerosaadkii waa la jabiyey. Xeerkii qaranku ahaa muwaadinka soomaaliga ah loo hormariyo shaqo waa la jabiyey. Maqlaysaa Zakariye, kelmad baad isticmaashay khiyaano qaran, soo erey culus ma ahan. Ha, maxaad u isticmaashay? Wixii xuquuqda muwaadinka soomaaliga taabanaya ama qaran kasta soomaaliya taabanaya khiyaano noqonayaan. Okay, erey kalood maanta aqalka baarlamaanka ka tiri baa jira banaankiisa, haddaanan qaldaneen, ood leedahay ninkan haddiiba ajnabi laga dhigo oo guddoomiyihii bangiga dhexe qof aan soomaali ahayn loo dhiibo, maxaa lagu dhaarinayaa? Maya, baarlamaanka dhexe saa ka ilo waxay ahayd markii doodii waa dhamaaday, laakiin baarlamaanka dhexe saa ka ilo waa run. Maxaad ula jeeday? Waxaan ula jeeday
أنا هو مركي هاد قرص سوالي شغلة سينيو سوين له شغلة نوع عاس وليه يعني شغلة يعني شغالة ما شغلة نوع شقو هير قو آن قارسيد بلي هير هو جامدوي هو جاموي هو جام نقالي سوالي أردن كنترولوي يلعقت سوالي ما نتكلم سوالي مو طيب مركا قف كاسو كلو على دارنيا حكمة سرعة دارنيس ولا وزير الوال داريا برمك وال داريا مدافعنا وال داريا رئيس وزراء وال داريا دومي أبو قد حوال داريا وحال ولا رنا هي دنتا يددك سوماليد يدينتا كتاب كتام قانت لو ساري قف كان هدو أجنبي هاي أفكي هرت الوال دارنا هي كو ما في انجلس بالوال دارنا هي مسافة عربي مس تشينيز دستور كانوا وادوكتا هي سوماليد نوها اللوي لابو كتاب كالوال دارنا هي وكتاب كي كان كل ما دوسا دوسا مسلم هاي نو كتاب فرقام مقدارنا قرآن مقدارنا سوما وهذا له هو سؤالها معقول كا وصوب حيوي عيبها ويرانا يوقف كان وي بان كدي وح كدي وي وح نوح سعرا يما حقوق المواد في سواري اللقاد البربري وح نسوي إنه وح ليرادو كتكريف فلد أوليت بعض سمعيني أما باور أبيوس إنجليز كانوا يرا بحال هذا إن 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 وده شو حاول نلام عام دونك عمقت هاي ذكرية يك هذه وحال وقت كريفة لك وحال وقت كريفة النقالي سستين بالمية وح سوف توبة المية قف الجنبية ما بكبح كرام أنت شو بقوله كله دورنا مش سنو نكر نصب الأوجي هاي مية فيري مركب ملا لقى صوته إيوة ولا ملايين إيوة ساسا الله صاد علينا يا قف كان أشيء ثاني لا وضح لكن من الجرمية إلا هو أنا جرمه دلها ولكن هو حلا في الصحيح إنه قف كسته ولا سمينه قف كسومالي أو تختم كرام لكن سوق واحد كتير من نيجر الإيران وإنجليزا وحاجة أو كير أو كاسة هي كتير أو حلا كتير كتير حتى حتى دير تعب لكن هو حلا في الصحيح موادن كحقوق دي جارك هاي الموادن كلها سومالي هي اللي يري بضي تعلى ما لقيا بحكومة ده إني مصالح عنك إيه جيسو إيه إن وحلا دورة فسرته فسرته مصالح ذا مصالح ذا ما إن شن بقوله كنا دولار بيش قف أجنبي نسيا مصالح ويا شيء مشاكس ما دساس إنه قانسة هو قف أجنبي هل كعد جيسي العق هذا بلم بقاضنا يا ماش قف كسومالي على العق فرنو قاضنا فيري واحد شو جا تمنان بقلال أما كمنان سوماليات وهو قال ما أنت قف بده ما يروح على جبل اللورينش يسر أبرار وديدي إن حل خلدو ومجنيار عالمي كايد بايس بريسنان كحيان كايد سيتي بان واحد شوغا دكتور حسين سياد عمي واتوسو أقانو قد قد قالو قرن كبشرين واحد شوغا